halkan waxaa fadhiya guddida joogtada golaha guurtida jamhuuriyadda somaliland oo sii shaqaysa inta golahu fasaxa yahay warbixin iyo wuxuu golahu ku shaqayn laana sii diyaarisa waxay maanta kuugu yeedheen waxay maanta kugu yeedheen in ay kaa wareystaan shaqadii qaranka aada u haysay si aada warbixin uga siiso waxad qabatay iyo waxaa kuukuu qorseysan insha allah siy iyaguna halkii lahayd iyo guloweynihii ay u gudbiyaan dabadeetana goloweynuhuna halkii lahayd uu geeyo saasay kugu yeedeen iyadoo ay tahay xaq dastuuriyood leedihiin in hay-adaha dowladdu miduliba shaqadu hayo inuu warbixini ka siiyo sa aad la socotaan wasaaraddu saddex howlood bay qaranka u haysaa hawsha koobaad waxa weeye inay kormeerto islamarkaana ay nidaamiso suuqa isgaadhsiinta hawsha labaadna waa inay kor uqaado adeegsiga technolojyga kasadexaadna waa inay boosaha eadeegeedu ay bixiso warbixintii udambeysay halkan golaha weliba aan guddidan ujeedinay waxaa intaa ka dambeysay in uu noo dhamaystirmay heshiiskii caybleku oo maanta keenitaanka xariga caybleku uu furan yahay cid waliba keeni karto sidoo kalea lasameeyey shirkad afar geesooda saddexda shirkadoodee ugu waaweyn isgaarsiinta iyo dowladdu ay wada leeyihiin shirkaddaasoo maamuleysaa kaabayaasha xariga ee isku xira magaalooyinka iyo meelaha muhimkaa taasi waxay keentay in lagasoo bilaabo bishii labaad sideeddeedoo heshiiskaasi dhacay in qiimaha internetku uu aada hoos ugu dhaco qiim ahaan xawaarihiisuna kor u kaco shirkado kaloo dheeraadina ay kusoo biireen tartanka suuqa internetka waxa yimid mudada laba xadig oo caalamiya oo mid uu leeyahay facebook mid kalena uuleeyahay cambeny wen soda waxaa iminka saaan ka warhayno soo socdo iyaguna xarka kale oo aan wasaaradahaan aaminsanahay in somaliland garhamberber ay noqon doonto xanuun xarkuhu ay kusoo degaan caalamkana aynu waxla qabi doono sidoo kalena aynu qeyb ka noqon doono tartanka isgaarsiinta waxa noo hirgalay mudadii aan kala maqnayn isku xidka ama wadahadalka interconnectionka telefonada laba shirkadood baan ku bilownay mtel yo elesom baan ku bilownay marka waxay hirgashay bishii afraad labadeedii ama si kale hadaanu dhigo malintii ku xigtay malint u dubty suuqa ahaen marka maanaan samayn afladayo martyandig weyn wa de waxa jirtay musiib weynbaa inagu dacdo suq h yimid laga soo bilaabo bishii araad ilaa maantana isku xirka telefoonada shirkaduhu si fiican bu shaqeeya kly waanu kormeernaa o waa labada shirkadoodwb si iannola saeeyaan waxaa inti aanu ka maqnaa kusoo kordhay xagga isgaarhsiinta oo iyaguna ay wasaaradhaan aanu ka shaqaynay inaanu kor u qaadno waae waxay hahdaan tayada inaan aan kor joogteyno an la socono kali waad la socotaano weysbedeshay suuqi isgaarsiintiyo berigii hore dadka waxa laga qaadi jiray qiimaha hal doolar baa loo xisaabin jiray imika lakiin waxay u sameeyaan xidhmooyin tusaalahaan toddoba dolar bad ku shuban ama saddex dolar ama shan doolar ama inka badan ama inka yar marka waaad ku adl muddaad ku hadlaysaa marka qaabka xirmooyinka iyo taa laftigeedan la soconnay marka kalley dhinaca isgaarsiinta intaasaan kaga bixi dhinaca technolojiyadda kalley waxaan samaynay xarun hal abuur oo lagu tababaro daayarta somalilan shaqaalaha dowladda uga horeeya sanadkan tegey ilaa sadex boqol oo shaqaala aan ku tababarnay oo shaqaalaha dowlada oilaa shan boqol oo dadka baxay jaamacadaha waxaanu sameynay tartan hal abuur oo dadka doonayay inay sameeyaan systemyado kale in laga caawiyo waloo ay misaniyad badananu hayn anagoo la kaashay ina xafiiska taiwan a ku leedahay somaliland waxano hirgalay in aanu samayno kun bilaa oon kaga hadlayno sida technologyga loo hormarinayo waxaa isaguna noo qabsoomay shirkii sanadlaha technologiga oon doorkan ku saarnay awoodda dhinaca amaanka kulead la wada socotaan bege wasaaraddu lahayd baa bishii saddexaad mar laha gareeyay markaa hawshiisu weli way socotaa ama dhamaan waayo weerarka ahaa weerar aada u a mid sophisticated a go taa ka duuleynaanu agga amaanka awoodd anu saarnay dhinayada boostayda laftigeeda waxaanu soo kordhinay adeegyaan xabsida dowlada usamaynay waxaan imanka gacanta ku haynaa xeer ka hadlaya dembiyada technolojiga kamid yahay abuurku oo uu kamid yahay aflagaadada ay kamid tahay dadk waaana baraha bulshada a ku qorayaan ay dadku dhaleeceynayaan wax jiray waxaan jirin ba ay ku qoranayaan taasa markaa wasaaraddu daraafkoodii hore ay diyaar u tahay inay soo bandigta maaladhow aanu markaa iyagana gacantan ku haynay o an ugu talagalnay in laga hortago dhibaatooyinka faraha badan le ka taagan technologiga si guud iyo gaar ahaan baraha bulshada waxa ka mid a dad mobilada loo hagaajinayo ama xog gaar lyin sida sawiro i abgaar laga qaatay qaar la jabsadaa jira arn saman mareka qaar kuajira iusa qoasoo io kale wiila ia technolojyadkaansa in lagu dabaqo xeerkni hore eerkgant kuhan gantk ia noo dow xeer lagu maamulayo technolojyga dowlada datad io xogta hayaan xafiisyada dowladu qaabkee loo maamulayaa sidee loo mareynaya siday isugu idmaan afiisyada doladuu kala qaadanayaan atsaaaan idgo kale am aarka qoonsig wasaradda arimaha guduu yaal wasaaradaa kale u baahan siday xogta si fudud ga qaadanayaan sideemat loo wadashaq markq aga tchnolj kergnha mar dabayntisna waxan gacanti ku haydnay oo isna no dow xeer ka hadlaya waae waxa lahaa electronic transactios ama iyka electronic o dan saaaan dad badanba ima online wa kuiibsada marka una badan local dibadana ah maxaa maamulaya usaaaaan qof haduu iibsado imka mobil uu doono nooc yahay hadii ciddi ukahiibsaday ay u keento wii lacagt ku bma wa kale maxaa maamulaya xeerka kaa maamulayn kuli gacanta ninkoonu ku hayni marka si kooban inta aynu kal maqnayn muddo sanadio xoogaaya waxaa noo qabsoomay inahaasa noo qabsoomay mudane wesiir adig iyo garbahaaga wasaaraddaada warbixinta dhinac walba taabanaysa ee aadana siiseen eeshaqadii qarankaa u hayseena annaguna waxaanu ka gudan doonaa waajibkayagii qaranka aanu haynay meshii ay lahayd iyo halkii ay lahaydna waanu gaarhsiin doonaa waxyaaba badan oo dadka ku taagnaana halkan waad nooga sheegtay su-aalihii lagaa weydiiyey wasir aad iyo aad baadumahadsantaqaya guddiga joogtada e goraha guurjida o raantii shaqa joogtaa haya una qaabilsan shaqo weyn noo hayo bulshada un leeyahay waxaad haysaan shaqo weyn wasaarahaan waxaan diyaar unahay mar walba inaanu idinla shaqayno warbixin waxaad u bahantihiin aanu idila qabano sidoo kalena golaha laftigiisa in technologiga loga faa'iideeyo inkastood tiiin dee dhaqankii odayaashi haddana dhaqankii mka dee barihii bulshaduu garay taa laftigeed mad ka cadinna aadbaad mahadsan